مرشحة مدحوينها مامول كبولان عبد الرساق جامع جانقالي ايا مناسبات بلاران او لغسو دوين يوحا اللغو غبتي مقالة ميلبون ادالك استراليا حسن جامع ايا وركان ميلبون سومالي كابل كاقصو دري عوا وحان هلكان يسيبون يمي انان سو دوينو ولاكيو عبد الرساق جانقالي او taagan inuu tartanka madaxtooyada Puntland ka qayb galo oo maanta caawa halkan marti Australia loogu ah. Waxaa magaalada Melbourne ee dalka Australia soo gaaray mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland. Abdirasaq Jaamac Jannagale ayaa dalkan yimid isagoo taageero ka raadsanaya jaaliyadda waddankan Australia degan. Habla taageero iyo dhiirigelin oo loo qabtay Abdirasaq Jaamac Jannagale ayaa ka dhacday magaalada Melbourne. waxaan hadda u gudbayaa runtii taariikhdii Abdirasaq Cabdullaahi Jaamac Jannagale oo kooban Abdirasaq Cabdullaahi Jaamac Jannagale wuxuu ku dhashay Hal wuxuu ku bartay ilaa quraanka ilaa jaamacadeena jaamacadeena National State University ee Marti Hamar markuu ka baxay wuxuu noqday ardaydii ugu aqoontay Marti Luufati macallimada inuu jaamacadda ka sii wado mar haddii madaxtinimadii gacanta lagu soo geliyey waxaa lagaa filanayaa waxa weeye faxkum bayna annaasi bilxaq dadka markaa waa inaad cadaalad u samaysaa marka xukunka lagu dhiibo walaa tattabic ilhawa sida naftaadu jeceshahayna yaanay kula noqon soomaaliduna taas aad bay ugu dheertaho waxaa la yaabaa qofku wuxuu dhihi anay ila tahay shanta maamul afar ka mid waxay ka soo baxeen Puntland waliba they were very effective marka la fiiriyo habka ay u maamulayeen waxaa jiray maamulkii doctor Cismaan oo baargaal ka jiray waxaa jiray Suudaan Maxamuud Cali Shire oo ka jiray meesha la yiraahdo Wasqoray waxaa ka jiray Sayid Maxamed oo deganaa Taleex waxaa ka jiray Yuusuf Yuusuf Cali Kenadiin oo ka jiray magaalada Hobyo la yiraahdo kow waxaan jeclahay inaan aad iyo aad macnaha u bogaadiyo qodob musharaxu ku soo qortay ololihiisa oo ahaa dib u soo celinta saamilayda Puntland. Runtii marka la yidhaahdo dib u soo celinta saamilayda Puntland waa qodob taabanaya dadka bilaadanka oo meel isugu yimaada sida ay wax walba ay leeyihiin ay u wadaagaan si simada cadaalada ay u wada qaybsadaan. Runtii waxaan oran karaa ereygaasi waa eray ay Puntland tabayso ayna u baahan tahay in Puntland ay tahay dhulka ugu horumarsan Soomaaliya waqtigan xaadirka. Waxaa jirtay waqti loo yaqaanay Puntland ay ahayd loo yaqaanay la gaari waa, laakiin dadkeeda dadka reer Puntland oo u istaagay runtii inay wax ka qabtaan arrimaha Puntland ayaa heerka ay maanta ay joogto gaarsiiyey. meelaan ugu ka socon la iskuma qabsado sababtoo qof aan waxba qabani waxma khaldo. Markaad aragto meel lagu buuqaayo ama meel la kritikaaraynaayo ama meel laga qoraayo badan waxa weeye meel howl ka socoto, howshaas socotana khasab weeye khaladaad fara badan ayaa ka soo baxaya, wax badan oo saxsanna waa ka soo baxaya. waxaa lagu sameeya waa imagination baa la yidhaahdaa the central idea la yidhaahdaa magaca koowaad oo isugu imaanayaan waa halkaas xidigta weeyaan calankaas iyo xidigihiisa inaynu qiimeyno weeye waayo waa waxyeen inaga weyn inagu tarjumaya waddan jidiidka aad u wada jidbooteen haddii aad jeclaataan Jannagale jidkiis raac waxaan rajaynayaa inaad tahay marka taariikhdaada arkay dadku sida ay ku hadalhayaan arkay in mun wax lagu sumeeyo aad tahay haddii meesha aad tagto
إلهي أكو سهلو إلهي أكو أسترو إلهي سبحانه وتعالى شعب قلبه وضعه قصية وقاميها الرادرين أنه يعمل الله نقطة أنا أعلم من استرداد خادر يسرنا هو وطنك كباري هاور ومساكين هو وطنك كل شيء ومنك وطن كبحين وشاكدها هي الله كبك أنا أقول الله يا مقعد الصومالية شنقلة وعن كسو دورينا مقعد الميطن وحنا كهل لها دادة الصومالية أو بانتاك إبنا وحنا لقيها اللي يتهبنا وحنا لكن دادة الصومالية مولاها كلها وحوطة مكان كلها وحنا لقيت الماما إنها تهي ويدا ما مقعد دادة الصومالية إنها تهيو ويدا مكان مانتي وحنا جعلها هاي Abdulrasaq Janagale in aan ku soo dhaweeyo Melbourne aan ku jiraa welcome and alhamdulillah rabbil alamin fudlan meel fiican bay maraysa meel fiican oo aad iyo aad fiican oo aan ku faraxsanahay bay maraysa lugu gaari kara dadka oo la siiyo awooda doorashada wan baan wafoodi golaha dagaalka ee soo doortay kaliyarada oo aan sooma ee Puntland boqortiba 75 maalintaas ayaa hananayaan dowladnimada Soomaaliyeed ee Puntland Hassan Jama Somali Cable Melbourne Australia